wax walba waxaa igu daran. Markuu idhaa wiilkayga hooyo caani si anigana caani aan u awoodin, aad ayaa u calal xumaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارتها شرفت لي مركز حلقة إن قد يهبت والسلام انتهى. مقالة ظهرت عن الدين سوق قد بنو الكردوينيين كون واحد اللي سكفر عسيني هاي كون واحد اللي مرغو كون واحد اللي ضد لكرباشيو يكون السياسة ده انت متقنا ويسكوتش يعني. بل ساء الدنيا دو واحد استوى متقنا دو أركيسا أو الله كل ميسا كلي markii way jiraan meelo badan oo dadka ma taqaan Soomaaliyeed ay ku diban yihiin laakiin markii aad joogto magaalo caasimad ah dadku ma taqaan inta badan isku level ma taqaan ay wada yihiin hadii aad aragto qof ma taqaan hadana nolosha waxyaabaha daruuriga ah ee ma taqaan aad gaabs u tahay waa aad ma taqaan aad ula tacajabaysaa naxariis ba ku galayso waxa ku galay ma taqaan inaad Alla ah xusato nimaca badan oo la ku siiyay muqaalka idin soo wada waxaa weeye waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waxaa ka muuqdo dayac iyo rafaad ba xaqiiqatan ayaa ka muuqdo. Qofka sidiisaba dhalinyarada ah ama hooyada waxay noqotaa hadii keligeed ay tahay meesha marta way u socon kartaa, wayna noolaan kartaa. Laakiin qofku markuu ilmo yar uu ku xiriiro, markii dhabta laga hadlo, way ka duwan tahay sida kale. waa tusaalaha ugu soo kan kufsiin karo waxaa weeye adiga oo maanta wiil yar ama gabar yar waxay noqotaa ku joogto hal sano jirta ama sanad iyo bilooyin jirto aadan u haynin caano aadan u haynin bambas aad u xirto aadan u haynin wax aad afka u mariyo oo siiso ilmihiina ku oranayo hooyo caano adigana ma haysid caano وحتى الناس هذا عنا ملها محيلا وحبام ما ذو منين بو دور بري وحكي ما تجد بل مروجو انت لقى اه بدرين كرتا مرك مروجو انت لقى بدرين كرتا قف كاسي ميوسن احيان قف كوقل مي ان لا عوي لا كريم ستان ان تصارع كلام كسين كرو حاوي المها سيار كا اه السنة كتشلو هدا الاهيرين برقة دحنت او حتى حلال دحنت اي جرت كبر هدي اذن هينين xilliyada roobka da'ayo roobka hadii ma taqaan toos ugu dhacayo waxyaabaha suuliyey kasoo baxay musqusha kasoo baxay muxuu ahaa saxaradii hadii guri kugu soo xaroodaan sariir aad ku seexatayna aadan hiirin jodarigii aad ku jiiftayna goga ahaa haddana daadkii qaaday ilmihiina aad u haynin dhar aad u xirto qofkaas ilaahay xaqiiqatan uma weynin wax uu siiyo balse waa imtixaan innaga lagu imtixaanayo hadalkan aan dhahayo waa gabar Soomaaliyeed aniga ayaa la kulmay kasoo duunay muuqaalkan u soo gudbinay bulshada xitaa aniga nambarkayga xitaa kumaan qorin si bulshada aysan u dhihin muxuu ahaa waxuu ku raadinayaa wax la mid gabadha nambarkeeda ku qoray iyo wiil dhowr beriye u dambeeyay u taagnaa markii saddex beri afar beri waxba aysan dhan ba maalin ee wax loo geenay intaana loo sheegin ka hor markii nala sheegay kadib yaan u dhex kacnay dadkii wax saddex maalin cunto ay ma taqaanay caano cunuga ku filan yaa ma taqaanay u sii geenay oo nari inta ka dambeysana bal Soomaali weynta yaan idin dhex gelinaa oon u bandhigaynaa xaaladiina in bal laga helo in laga helo hal qof oo ka mid ah oo bishii muxuu ahaa boqol iyo konton doolar ama boqol imisa laba boqol oo doolar meel u saaro oo dhaho bal gurigan daadka qaaday ee ma taqaanay nimankan madawga ah ay degan yihiin ee cabsida uga qabtay in lagu kufsado in ay ka guurto guri fiican ay degto kadib ma taqaanay cunugeed halka ku haysato haddii loo heli karo meel ay wax digatana loogu raadiyo bal intaana hadal fara badan aan idinku daalinin marka hore bal ila daawada muuqaalka gabadha iyo dareenka xaqiiqatan ka muuqdo walaalayaal waxaa deganahay guri alwaax ah oo maartay oo marka roobka daa hata biyaha noo soo galaayo oo maartay musqul yahay hata guriga noo soo galaayaan maartay cunug yarka caasta hooyo wuxuu leeyahay caani si caanihiin uma awoodo wax ilmo yar baa wax ma hay ma garanayo
wax isii ku leeyahay aan isii ku leeyahay maalin hadu fiican maalaad waa iska jirnaaya een maartaa mana u awoodo daawadi aan u awoodin caani aan u awoodin dharka u xirna ama awoodo wax aan u awoodo ma jirto guriga aad deganahay waa ku rafaadsanahay waa guri alwaax ah masquul lahayn ee raafi kor ka soo daadinayo yirinta ka soo galaya daad waa iska rafaadsanahay هاي يا ناي على شيء ذا يا ورتمروف أنا كنا ما أبغى توني كي كنا عانا توك ما لاقي أسبتال هو كي ما أبغى واس كذي بات السنة ولا ليا من كي كات بمارة تاني أسك ما شاء ما هو دي بات السنة كاسي وحو ها مقالك كبرد كلي وقف دائرة إلما أجونا حيسته أبي هو يان لهين ديف كم مقطه وحكت دقي يان لهين هذا أتقطه إلا أنت سأود إيش هذا ما كأي هلا إيش وإيش أتكين إسا سأيت أقولي لكن ما كان عاد أرش كي سطو عرش كي هلا إسا ودريم كرتا لبك كم وقت قبل داسي وهي كا أتسني إسا سومالي وين أي كدرت يلا أو أه دد أنت بدني آد إسكو عاوي دد إسجعل وهي كا أتسني إسا إلا قريب ستاب قف كست يوح إراه كوجي هاي ee baaq u ah oo u heli karo in gabadha ay ee u ku hagaaji telefoonkeedan waa kan shaashada ka muuqda aad arkaysaan kaas aad ka wici kartaa gabadha xariima la yiraahdo wax lagu daro ma aqaan qabiiletahay ma aqaan laakiin waxaan arkay gabar een hooyo Soomaaliyeed dhiban cunug yar agoon haysato wuxuu ahaa afka wax isaarta aan jirin cunug wax la siiyo aan lahayn marka qof kasta uu dareen karaa maanta kale xilliga ma taqanaayo qabiil ibaak la adi jiray ma hane waa xilliga qofkaasi dibaysan la garab istaagay xaqiiqda gabadhaasi waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed isu gurban doonaan in garab istaagay doonaan hadii ay jiraan taa wadaa intaas ku soo kooyaa barnaamijkan qiimada leh ee gabadhaasi Soomaaliyeed ay aad u cabanaysay ka muuqatay rajaynaynaa in insha Allah la soo caawin doono inta barnaamijkan mid kale kulmeyno nabadiin هاي وحى كلا جرو الحلية الراب كإمادو نقولي وحى دا على سوقلا يقرن وقصو دادنا يا من جن ما رتا زائد وما رتا وقف عاش وقف وقف هير وحجارة من جا وصام متجو وواج وقبري من جا سوقف عاي قووج أو جيسة ويقولي الروح واي قووج زائد وسوقلا دربيدة korno wax ka soo daadinaya iridan bii badan ka soo gala ilaa ay heer waxa gaareena maarta aniga aan meel aan seexan aan wayn oo daadkan qaado gurigi oo maarta socunig oo la kooda waagi ugu bariyaayo minigay suuq qufaca u qufacaan waag ugu bariyaa u qufantaga u matagaa taada kale subaxda isbitaal waxaan ku geeyay oo ku aman aboodo lacag isbitaal ku geeyo oo maarta cunigi aan ku daaweystana ma aboodo marka rafaadkaas ku jira